Suldaan Axmed Cawil Bacaluul iyo Caaqil Cabdi Jaamac Aadan oo ka mid ah waxgaradka deegaanka Buuhoole ayaa raalin gelin buuxda waxay u direen garaad Cabdirasaaq Garaasoofa Durraan, garaadka guud ee beesha Axmed Garaad, iyo ganacsade Cabdiraxmaan Khurushoof oo ay sheegeen inuu deegaanka Buuhoole wax badan ka qabtay, iyagoo sheegay inuu xilli habeenna ka soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoole Erga Nabadeed, islamarkaana uu ka qayb qaatay heshiisii nabadeed laba beelood oo ka hore ku dagaalamay Buuhoole, sidoo kalena uu ku bixiyey kharashkiisii iyo maalkii sidii labadaasi beelood heshiis buuxda u gaari lahaayeen. Mahadcelin u soo jeedinaynaa master blaynka iyo boordhanka iyo waxqabadka istaraatiijiyaysan ee ka socda santarka Marqaan Damco. Nabadgelyadii ka bilaabantay Dandan labadii beelood ee Barkad iyo Caligari, nabadgelyadii horumarka ka socda Caraweyn ee waxqabadka ee ceelbiyoodka isna biyo keenay, dadka isxilqaanka ah contributionka lagu habeeyey ee miro dhalay isagana, waxaan kale oo maaragtay runtii ku faraxsannahay iyana had iyo bogaadin aan u jeedinaynaa qoladii beeshii Amaansare iyo reer Agarkii Shalayto iyo Doraad iyo Weygi Koore iyaguna xaajooyinkoodii gabagabaystay. Intaasba waa waxqabad, waa mahadcelin. Waxaan kale oo u baaqaynaa in magaalada horumar ka socda airportka leh ee shaqada ka socota iyo isxilqaanka sidiisaba maalintii magaaladan dhowr sano ka hor dib u dhac waxaa ku keenay iyadoo shidan oo horumarkeedu boqolkiiba boqol yahay, iyo habeen madowna leen waxtaan ku soo duulay magaaladu soo dhex istaagay, dadkiisana ubaa galay, diyaargar ubaa galay, dhimasho badan iyo khasaare badan baa yimid. Horjeednaa furfurka iyo caaglaysiga iyo muxuu ahaa isbeerbaartiga la rabay in nalaga dhigto fujiska birlibaaxda, waxaanu dhiirigelinaynaa ayakatashiga iyo waxqabadka iyo nabadgelyada, hadday tahay darafyada, hadday tahay dowladda deegaanka iyo Somali State iyo la noolaanshaha iyo magaaladan, in waa boordhare boordharnimadeeda iyo istaraatiijiyadeeda la muujiyo. Waa garaadka beesha sidiisuba raalli u yahay, sidiisa cid wax uma dhimi karto, taa iyada intaasaan kaga tegay, cid wax u dhimi kartaa ma jirto. Laakiin dhallinyarada Axmed Garaad iyo ta deegaanka Buuhoodlaba waxaan ugu baaqaynaa midnimo. Nin walba waa hortegaynaa, xero walba waa tegaynaa, waa walaalaynaynaa, raalligelin ka bixinaya hadalkiina la ku been abuurtay ee uqaasha lagu sawirtay ee meel ka dhaca ahaa ee loo geystay dad mas-uuliyiina oo Axmed Garaad oo muwaadiniina oo uu ka mid yahay oo ugu horreeyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo lagula kacay wuxuusan geeyin. Waxaan kaloo raal gelinayaa muwaadinkii doorka culus ku lahaa golaha Axmed Garaad iyo waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa dabad joog iyo guda joogba looga waxtar badnaa Khrushoof, ninkii la odhan jiray maalmuhu waliba tilmaan lahaa maalintii tilmaanta adag lahayd wixii la ogeyd uuna soo booqday wixii la ogeyd naga kiciyey laba beeloodka halkaa ka dhacay ee Axmed Garaad ku magacownaa Aadan Axmed iyo Cali Axmed ku magacownaa wixii la ogeyd ka geystay dhiig joojinta sameeyey ee aaskii bixiyey halkaa diyaaradda ka soo qaatay isagana waxaan geeyin wuxuusan geeyin baa yaa lagu xusay raadheerka la yidhaahdo sida la tilmaamay ciidamo badan buu leeyahay, ciidamo badan ayuu leeyahay oo hub haysta, fuuhuna wuxuu ka jiraadaa lay fartaadaan kugu gubayaa. Wiilashii waxaa la tusay in ninba nin gubayo maaha Axmed Garaad col, mana noqon karo. Wiilashana annagaa dhalay, nabad baanu ka doonaynaa, nabad inkasta oo aanu dhalay nabad baanu ka doonaynaa, waana nabadaynaynaa. Midnimadaana dani ugu jirtaa, iyagana waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadda qaataan.